waa ku tumasho sharciyo weyn ee gaar ahaan dastuurkii dalka runtii aada loo ixtiraamin ama ay ku tumasho ka muuqato xuquuqaha markaa dadkaas ay dbaqayeen xuquuqdoodii practice gareynayeen in laga horjoogsaday runtii waxaad sharciga uga fogbaan oo aragnaa gudoomiye xafiiska xuquuqa liisaanka madaxa bannaan ee somaalilan ayaa walaac ka muujisay xaaladda ay ku sugan yihiin siyaasiyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka somaalilan ee wadan iyo ucid iyo wariyaal madax bannaan oo lagu xidhay dhacdadii mudaharaadkii ka dhacday bartamaha magaalada hargeysa waxaan shalay soo saarnay warar saxaafadeed ku saabsan dadkan siyaasadda arrimaha siyaasadda loo xidhay dadka dhowaan mudaharaadka lagu xidhay oo isugu jiray siyaasiyiin ka tirsan labada xisbi mucaarid iyo wariyaal xidhan dadkaasoo in badan ku xidhan imika sagaalka bishaa la xidhay bishan ilaa imikana waxay ku jireen oo loo wareejiyey madheera hal mar baa maxkamadda la hor keenay todoba cisho u jirtay sidaabay weli ku xidhan yihiin iyadoo weliba maxkamaduna amartay dadkaasi jirdil ay ka cabanayaan qaarkoodna xanuuno ay jeelka ku dhex xanuunsadeen way xanuuno ka cabanayaan in la geeyo dhakhtar weli lama geyn sidii baanay ku xidhan yihiin runtii aad baan uga xunnahay waxaa maalinta dhaweyd arrimaha mudaharaadka ka dhacay iyo xaaladda hadda ay ku sugan yihiin maxaabiista xidhanay waxaa kaloo jira dad badan oo dee mudaharaadkii lagu waxyeeleeyey qaarkood dhakhtarada ku jiraan dadka laftirkooda waxaanu dalbaynaa inay iyaguna cadaalad helaan lagana garnaqo dhibaatada ay sheeganayaan ay qabaan markaa warbixintu intaasay koobsanaysay sidoo kale inay cadaaladna helaan xoriyadoodana loo celiyo dhammaan dadka xidhan lana joojiyay xadhigyadan siyaasiga ayaan dastuurka dalka waafaqsanayn maadaama mudaharaadka ama isa soo baxu u yahay xuquuq dastuurka damaanad qaadayo oo sharciyan iyo xuquuqiyanba dadku ay u leeyihiin inay isu soo bax sameeyaan waxay doonaana markaa ay sheegi karaan dewa xuquuq dastuurka damaanad qaadayo markaa cadaalad baanu dalbaynaa inay dadkaa siyaasadda wax ku xidhani helaan dadka adinka u hadlaysan in muddaa bay xidhayeen weli ma u tagteen xaaladooda dhabta ay hadda ku sugan yihiin ma ka warhaysaan maadaama qaarkood igoo dhaawaca la xidhay waxaan la kulanay dadkii mudaharaadka loo xidhay haddana la sii daayo dhaawacyada imika u jiifaa cisbitaalada waan la kulanay dhowr qof oo ka mid a qolada kale laakiin weli waan ku tali jirnaa inaan tagno laakiin umaanaan tagin qoladaa xidhan qoladan kale laakiin waan la kulanay waraysiyaano in la yeelanay xaaladoodana waan la socnaa qolooyinkan xanuunsanaya ee dhakhtarada jiifa waa ku tumasho sharciyo weyn gaar ahaan dastuurkii dalka runtii aada loo ixtiraamin ama ay ku tumasho ka muuqato xuquuqaha markaa dadkaas ay dbaqayeen xuquuqdoodii practice gareynayeen in laga horjoogsaday runtii waxaad sharciga uga fogbaan oo aragnaa waxaan rajeynaynaa in la joojiyo imika un maaha dee dad badanoo mudaharaadiyo loo xidhaa marar kala duwan way jiraan waana dhibaato runtii inta badan soo noqnoqota marka waxaa ka dhalanaya in foolxumada intan leeg ee dadkii weliba dee jirdil inta loo geystay haddana xabsiyadii lagu sii hayo qaarkoodna dhibaatadii gaadhay ka cabanayeen ay sii badatay oo imika cisbitaalo u yaalaan runtii waa waxaa dee sharciga foolxumo ugu ah marka foolxumooyinka sharci iyo kutumadada sharci in la joojiyo ayaan rajeynaynaa dadkaana arrintooda hoos loo eego xoriyadoodana ay helaan inta xidhan inta kale nabarada tirsanaysaana ay garnaac sharci hesho oo ay hesho sharciga hortiisa ay cadaalad ku hesho waxaan ugu baaqaynaa horta sharcigu wuxuu ogol yahay ama deedhigayaaba dad in todobadii cishoo mar la hor keeno oo xaaladooda la socda dadka xidhan markay cid xadhig la kulanto waxa weeyaan garsoorka inuu hoos u eego dadka sababta loo soo celin waayey maalintii dhaweyd todobadii cisho mar horey dhammaysteen ay ka dhammaatay markaa in garsoorka laftirkiisa uu ka daba tago sababtii dadkan ilaa imikaan maxkamad loogu soo celin iyo sababta amarkii ay amreen ee ahayd in dhakhtar la geeyo xaaladoodan hoos loo eego tallaabada markaa sababtay tallaabadaasi u fuli weyday in garsoor ka daba tagan rajeynaynaa waayo garsoorku waa ciddii cidda ugu weyn cadaalad laga heli karo dadkaasi ay u xidhan yihiin sababtay u xidhan yihiin iyadoo sharci darro ay u xidhan yihiin haddana ciddii hoos u egi lahayd ay ahayd inay ka daba tagtaa garsoorka marka waxaa rajeynaynaa garsoorku inuu sharciga guto oo dadkaas sababta ilaa imika u xidhan yihiin in dhakhtarna loo geyn uu ka daba tago xamse xayd wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa